السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أرداي كسو دبادا هلكان وا دادا جنرال أوفيشال ولي وحان كو غودو جيرنا موضوعنا انتجريد مانجمنت اوف اكيوت مال نوتريشن قال لان كينا وانو عبد القادر احمد معلم ساسو كاريتو ما انت موضوع عن كادل دونا حنو غدونا دويب ان شاء الله تعالى تايبز اوف سبلمنتري فود ان نوتريشنال فاليو ان امام قاد لانكا حلق النصو بالعوضي أحمرنا قيب تاني لبي تبانات هذا بدنا إن شاء الله تعالى إن مركي أن كان لي نوع يالي يري هذا إن نوعية supplementary food and nutritional value مركز عن أكل قيمين دهنا مركي أن كان لي نوع supplementary نوعية ذا حان كان دهنا نوعية أكل بحان سد عادية أنا أكل صار دهنا supplementary food كا يساس وقال يتو نوتريشنال احان ان كل يتوري هل دنتو حنو قرن احيان لي رهدو فود كا ان ان مو جينو اكل ساري ميكرو نوتريانت يو حيان لي رهدو ماكرو نوتريانت مركي ام فيرنو ان سيد عاديقا اما بو اكتك ليتو وحي اكل ساريان فود ان نوتريشن احان markii food ay dhahayaan waxay soo qaadanayaan inay u kala saarayaan saddex qaybood oo kala to taasoo ay ku tilmaamayaan waxa la yiraahdo mar qaar waxa loo fiirnaa ilayhiin cereal ahaan ama starch ahaan ayadoo ay ku qiyaasayaan in waxa la yiraahdo wax jirku u baahan yahay kaasoo ay ku soo qaadanayaan calories iyo proteinka ay ku qiyaasayaan ruux markaasiti hadii ruuxa siitu yahay mid baahidiisa ay dabool karto day life visa ama waxa uu baahnaan kareeto in ruuxaani tu yahay ruux increase demand of calories ku qaadanayo iyo protein kiisu u yahay saasoo kala qaybta labaad waxay u qaybanayaan waxyaal ila vegetables ka oo kale tay leeyihiin oo ay ku tilmaamayaan green leaf vegetables ka potato carrot intoo doon u jeedkan waxay leeyihiin to get vitamins si loo helo vitamin saasoo kale waxay leeyihiin fruitska markii laga reebo banaanaha dhammaan fruitsku waa leeyihiin in banaan waa markaan loogu reebay ama mooska maxaa loogu reebay mooska macnaa waxay leeyihiin in waxa inta badan la fiiriya inay yihiin mashid tiimka ah ama seeheen tiimka laga helo vitaminiska meelahaas ay ku tiriyaan in cereal mar qaar waxay leeyihiin vegetables ka shaqada uu qabto asagana qabta meeshii markii ay ku tiriyaan halka markaan in nutritional kana value in food ka ayaygan u kala qaybiyaan laba qaybood taasoo ah markaan micronutrient iyo macronutrient labas qaybood markay u kala qaybiyaan micronutrient markaan leenahay markaan waxaan u jeednaa cuntooyinka laga helayo vitamins ka iyo minerals ka halka macronutrients ka aan u jeedno ama aan dhigi karno bay yihiin carbon, protein, fats or lipids ee uu kala qaybanayo mostly marka buugina markaan wuxuu leeyahay waa food inta badan laga helo energy density ga ku energy ka buuxo saasoo kale tan ay ka buuxaan micronutrient wa macro iyo micro sadarteeda wuxuu leeyahay dhamaantood markii la qaatana easily digestible ah si fudud ku loo dheefshiidi karo inay yihiin idmiinis markaasi tii waxay noqon karaan waxyaal yiraa starch ay noqon karaan si carbon looga helo mar qaar waxay noqon karaan simply inay yihiin kuwa isku fudud oo jirka si fudud u qaadan karo loo isticmaali karo inay yihiin hadii mar easily digestible la dhaho saasoo kale tan waxaa la rabaa palatable inay yihiin ama testify inay yihiin waa kuwa markaasi tii dhadhan leh waa caruurta yaryar oo kale markii raashinka ay qaadanayaan waxay jecel yihiin inuu dhadhan u lahaado markaas ay tiyo in badan inay cunaan ama wax la mid ah ay jecleysanayaan markaas oo kale to caruurta yar yar waxaa loo baahan cuntada ay qaadanayaan kuwa balaati balinay yihiin dhanxana gogol markuu gaaro dhadhankoodii wuxuudii ay dareemi karaan supplementary ratios ka markaani tii maalintii ruuxu bani aadinka ah cunto muxuu u baahan yahay anagoo u fiirinayno kilocor ama calories ahaan markaan u fiirinayno calories marku waxaa la dhahaa waa cuntada qofka dailyga waxyaalaha ugu baahan yahay example oo kale to protein imisa loo baahan yahay carbon imisa barbardhig aad u baahan tahay saas oo kale to
فاتس مثلا بردي وباهن تاي تاسا مركي يقول سو در دراو حلو يا خانا كلوريس سادرت مركان عبر كل واحد براو حلو يا خانا كيلا كل ساسي درت مركان روح بني ادين كام عروف تير جر وحو باهن يهين كون الا يكون لو بقول بر بيرسون بردي او كيلا كل راه اني هيلان تاسو مركانيتي بروتين اهان اني او هيلان لغا ربو سودوني شان الا يو افرتني شان جرام بروتين اني او هيلان سي مركاسيتي ان هذه الروح مركز سبلمنتري فيدينج وكجرو هذه جروب لو ديرو ان داس يرون هيلو محتاج اي تحاي ما دام ان كو جرو سبلمنتري فيدينج بروجرام ساس درتيت مركان روحا سيتي هذه جروب اهدو ولا سو داوي وكسو بوخو وحيا لي يرهدو ان بيشن تيغا اما سي اهن اوت بيشن تيغا سيكلا داود ان ام ما وها ام سام وها ميلاس ما دام وكسو بخاي aan rabno inaan ka badbaadino marka inuu ku soo laqdo marka waxa loo baahan yahay waxay tahay in marka xaaladooyinkaasi tii la xali aan dib aysan u soo noqonin sadarta marka waa inuu helaa in kilo kolalkan isa soo galeeto xaalad proteinkaasi tii gaaray birthday intan saaso galeeto waxyaalaha raw waxay tahay in loo design gareeyo ama loo qoondeeyo boqolkiiba 13 total energy isa inay ahaadaan protein isaasoo kaleeto sodon lay afartanba total energy gis inay kamid ahaat waxa la yiraahdo energy from fat saaso kaleeto mercretion scarcity een inuu qaataan raba week to month uu qaato een waxaana ku xirantaa markaanaytii supplementary food type kaagi nooca markaasi supplementary food kaagi program kaagi markaasi ay ku qoondeen inuu ku xirantahay een qofkii u baahan tixraac waxa siitina wuxuu ka heli karaa anaki 7 some option of sf ratio inda banana ki 7 ka wuxuu diirada saaraa marka aan supplementary feed ratio marka diirada saara in meesha city at curiosity at dib u baart markan okay exit criteria da madama bukaanka nor u kasoo baxay xaalad criteria da no soo galay supplementary feed program ku no soo galay criteria di process ku u bixi laha aan ku arki doonaa halkan hadoo ibid insha Allah ta'ala bukaanka wuxuu kaga bixi karaa een doorkan qodob ama afartan qodob qodobka koowaad waa inuu yahay horta bukaan sidii la rabi u soo galay sidii la rabi uu baxay bukaankaas markuu waxa loo yaqaan cured qofaa uu daawismay alhamdulillah hadii ruux uu daawismay waa sidii aan rabnay uu daawismay cured waa markaas exit uu ka noqona oo criteria-da uu ka baxaa waa lagu keenay wax walba oo sameysay isbuucii uu saas u ahaa muddo uu soo noqday non respondent wax bisma bedeli wax jawaaba intunu madaa intunu musuud aatan ma noqon wayo wax ma kuma soo darso mayo saaso kale markan exido ka noqona marka bukaanka hadii uu geeriyoodo waxa isku sheegaya bilheenu asayna exid waa criteria do ka baxay transfer hadii markan intii case kan uu aha mid markaasi tii uu si fiicnaaday alxamdulillah ama say ahayn halkan soo ku jiro ka xumaaday halka soo ku jiro ka xumaaday master mar transfer ku waxa loo isticmaalaa halka soo ku jiro do ka xumaado ama say qaybtan oo kale tuu joo qayb kale tuu reesada maxaafadan oo ka tago meel kale example oo kale asoo muqdisho oo kale joogo gobolada ama say ahayn degmada degmooyinka soo joogo oo kale inta oo ka tagi meel kale oo aad laagdaad markaanaytii oo ka gudba ama say ahayn bukaankii default oo ka noqday oo example een mid adigii oo suwaa waqtigii uu san ku iimaanin oo ku gimbiyay la farta oo kaan qana markan saadarida markan type scan iyo criteria dan jirto waxaan ku arki doonaa table keenay waxaan ugu xusan insha Allah taala een waa ku ana markan discharge ku yuur waan markaa la fasaxay oo daawaysmi saadarida markan waxaan fiirineyna wait for height kiisa waa cabireyna een cunigaan ima soo jira lix bilood ilaa iyo konton iyo sagaal ama shan sano intaasan tuur dhexis ma tahay wait for height kiisa ma ka weyn yahay and z score kisa 2 minus 2 ma yahay waan galo fiirnaa hadii da'diisu u jiro 5 ilaa 18 body mass index kan ka fiirnaa ma ka weyn yahay z score kisa 2 minus 2 ma ka weyn yahay taas oo fiirnaa markaas inta kala soo hartay waxa markaas ay taan sameyn doona 2 consequence weight laba jeer weight kisa inaan cabirno aan fiirno adoo ka weyn yahay een minus 2 z score kiisa adoo ka weyn yahay saaso gal waxyaala kale fiirneen waxay tahay supplementary feeding visit kiiska labada jeer een noo soo noqday aan cabirnay
أمر المرك فيرنينا ساسو كلت مواجن كفيرنينا هذه وكبير يحب لبي تمن دبع شن سنتيمتر لما يعرف ده ذو ذا إيه كير تهاي شن تسمع مواجن كفيرنينا لبي تمن دبع شن سنتيمتر ميهين مسمى أهان وعقلوا فيرنينا بقول كي بتوان ويدجين مسميين مسمى سميين وعميلا كلام كفيرنينا حد عدل تجا هذه وياها مركزيتي إن سديدي توان بريغنانت وومن هدي اي تايم اون ذا لايبرري ان فيرني ان امركاس لاتيتن هدي اي تايم وحان كعبرين انت بدن ان وحيال يراهدو ان مركي عنا جيدا وكويناادو مسنا هين او غارو لخ بلوت انت اسا مركا كعبرين وا انت قالت ايدا وحا كجرت مرحله اه اني سو كبستو عنا جي هوري ديبكي سي وحيالاس ايدا بودنا سي زائد عنا جي ناس انو وايو استاب جوقا عنا جي اني زان راشين سينونا لاغيابا نور مركو عنا جاسيتا سامين كو يلاما هذا برينا أنت عندنا هنا عند اللايبرري مركز ده شو كي بعدين أوفيرنا إنه إن لوضعنا بمركان هذا هو الأور لا ضاي يو هذا مركز سيتي أي تهايبو مركان وهذا هو أنا استاي كرين بود ماس إندكسكا سيلو عبر أداء ودي بالنتاي مركز هذا سيدرتي ده وحافيرنا إنه مركان كريتيريا أي كجرا أوكي تناسب مركز أي تهاي وحافيرنا إنه حالة دويت كذا ويد لوس ماجرو waxaan ka fiirinaynaa markaan intii labada jeer ee fiisidka wayas ay tahay medical complication ee aan fiirinaynaa markaan hadii markaas ay tahay tusaale waxaan dhigi karnaa medical complication ee not respond to treatment daawada la siiyay waxa isbedelaha ma jirmiyo hadii aan wax not respond inta ay yihiin baa la iska fasaxa non cured markaan ma daawayn member 3 months have not reached the target weight for 3 months anoo daawaynayna hadana wax target keenna ma isan gaarin kan gaasi tu aan non cured wa waxaan kala fiirinaynaa marka diverticali and misses two consequent visits labada jeer oo dadkan ay soo booqanayaan team koodi muusan imaanin bukaanka city marka diverticali oo kaan oqna waa kuwa misses ko ku bira sadarta doho marka uu ku imaado hadana si hor u soo sheegnaa new admin u sameeyay bukaan cusub ahaan oo la macaamiley marka taasoo kala waxaan fiirinaynaa waxyaal yar ee diskiisa adoo geeriyooday bukaanka soo war geeriyooday programkiisa markan meesha uu ku dhamaaday waan kula fiirinaynaa marka moobidka hadii uu dhaqaaqay ama uu baxay to other sf site meel kale oo ka ahday example inta uu degnaayo oo ka tagay meel kale oo degay xarundaas oo marka aanay timish u dhaw kana aada u dhahay admin is marka supplementary feed in site kale oo ahday markaas ay bukaankan saasi uu ku guday ayaa oo maasintihiin wixii su'aalo ah iyo wixii la midka waxaad noo reebi kartaan qaybaha commentiga xaqiisa am say hands it was adigo igala soo xariirayo qaybtiida iyo qaaska ah hadii aad tahay arday ku cusub fadlan subscribe ino saar channelkeena like ta ino saar si aad noo dhiirigelisid comment iyo noo rebuhi fikir afkar aad heesid saasoo kale la share garee asxaabtaada ayagana sidaad adigu kale tiin ay u faa'iideystaan insha Allah taala ma sanidin.